waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada bartan soo dhawaada saaxiibayaal maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago xog aan kaga hadli doono jilaaga caanka ah Sunil Shetty ama Balwan waxaad u taqaanaba xogtaasi waxaan ku eegi doonaa shan kamid aflaamtii uu sameeyay ama aflaamtiisi ugu xumeeyay abid uu sameeyay jilaaga lagu magacaabo Sunil Shetty. Jilaaga lagu magacaabo Sunil Shetty waa mid kamid ah aktaradii aadka loo jeclaa sagaashameeyadii, balse intaan u guda galin muuqaalkii waxaan ka codsanaynaa channelka soo biirto subscribe saarto haddii muuqaalku cajab geliyo like inoo saar ciira aad qabto comment hoos inoogu rabsi share gareego la wadaaga asxaabtaada soo dhawaada saaxiibayaal markaan eegno jilaaga lagu magacaabo Sunil Shetty waa mid kamid ah aktaradii aflaamta actionka ama doorka actionka kaga soo muuqan jiray sagaashameeyadii shirkadda caanka ah ee Bollywoodka saaxiibayaal. Jilaaga Sunil Shetty ayaa fanka Hindi ku soo biiray sanadii 1992 filimkiisii ugu horreeyay Balwan weeyaan ama filimka ay Soomaalidu ugu magac dareen ee Balwan 92 ayaa loo daawaday gabadhii geeriyootay Divya Bharti sidoo kale jilaagii caanka ah Dani ayaana qayb ka lahaa filimka. Sunil Shetty inta wixii ka dambeeyay waa uu saldhigtay shirkadda aflaamta sameysay Bollywoodka waxa uu noqday aktar sumcad iyo maamuusba ka helay markay timaado fanka Hindiya. Jilaagan waxa uu sameeyay aflaam dhowr ah kuwaas oo noqdeen kuwa guulo gaareen iyo sidoo kale guul daraysteenba. Haddaba saaxiibayaal waxaan idin wadaagi doonaa shan kamid ah aflaamtiisii ugu xumaayay uu sameeyay jilaagan lagu magacaabo Sunil Shetty. Markaan eegno jilaagan Sunil Shetty waa uu ka duwan yahay marka la eego aktaradii isku waqtiga ahaayeen maadaama Sunil Shetty caruurtiisa dhammaan caruurtiisa andhahe ay fanka Hindiya waqtigan la joogo ay ku wada jiraan mana jiro aktar isku waqti ahaayeen waa dhammaan caruurta uu dhalay ay fanka Hindiya ku wada jiraan. Marka Sunil Shetty waxa uu kaga duwan yahay aktaradii isku waqtiga ahaayeen in familkiisa ama caruurtiisa ay waqtigan la joogo dhammaan ay Bollywoodka ay ka xamaashaan tusaale caruurtiisa kala Aditya sidoo kale ahana Shetty waxay ku jiraan fanka Hindiya ama waa aktar iyo sidoo kale atrishado mana jiro aktara ay isku waqti ahaayeen oo sidaas oo kale caruurtooda dhammaan caruurta ay dhalaan andhahe ee fanka Hindiya ku wada jiraan saaxiibayaal. Markaan waxaan eegi doonaa shanta filim ee aan kaga soo xulay jilaagan lagu magacaabo Sunil Shetty ama aflaamtiisa shantiisa filim ee ugu xumaa abid taariikhda aflaamta uu sameeyay saaxiibayaal. Markaan eegno filimka ugu horeeya aan ku bilaabi doono ee jilaagani ama xogtan ay taabanayso waa filimka lagu magacaabo Enemy waxa uu soo baxay ama la daawaday 21kii June sanadii 2013 waxa hogaamiyalka wada ahaayeen jilaaga caanka ah Sunil Shetty iyo Mithun Chakraborty. John Lever ayaa sidoo kale ka soo muuqda filimkan iyo aktar lagu magacaabo KK Menon. Markaan eegno filimkan waxa uu noqday natiijaan film disaster ama film burburay gabi ahaantiisba ama film aad loogu khasaaray saaxiibayaal. Filimka labaad ee sheekadayna taabanayso waa film lagu magacaabo Thank you waxa hogaamiyalka wada ahaayeen ama la daawadaan saaxiibayaal 8 Abriil sanadii 2011 waxa hogaamiyalka wada ahaayeen jilaayal uu ka mid yahay Akshay Kumar, Sunil Shetty, Bibi Dolly sidoo kale Sonam Kapoor. waxaa sidoo kale filimkani ay ka soo muuqdo jilaagii geeriyooday ama jilaagii geeriyooday Irfan Khan ninka lagu magacaabo saaxiibayaal. Markaan eegno filimkan natiijaan waxa uu noqday film flop ama film guul dareysta saaxiibayaal. Sheekadan qofka labaad ama filimka saddexaad ee taabanayso waxa weeyaan ama film lagu magacaabo weeyaan Baadi Dilwale ayaa lagu magacaabo filimkani waxa uu soo baxay 22kii January sanadii 1999 waxa hogaamiyaha ah jilaaga lagu magacaabo Sunil Shetty waxaana ku helisay atrishada lagu magacaabo Priya Gel waa gabadhii ku jirta filimkii caanka ah Sirfitum Sanjay Kapoor يعني hogaamiyaha ka ah gabadhii kala soo muuqata weeyaan labadooda ayaa hogaamiyalka wadan sidoo kale waxa filimkani kaalin weyn ka qaatay jilaaga lagu magacaabo Barish Rawal ama Osaboko waxa uu taqaan filimkan waxa uu ka dhigay markay timaado doorka nin aqli badan ama nin comedista sidoo kalena aqli badan ayuu ku jilay marka la eego Barish Rawal dadjooga fiirsada ayaa yaqaan filimkan natiijaan waxa uu noqday film disaster ama film burbura saaxiibayaal maadaama lacag lagu qarash gareeyay markii 3 meelood 2 meel uu khasaariyay sida darteed filimkan waxa uu noqday film disaster ama film burbura saaxiibayaal. Sheekadan filimka afraad ee taabanayso waa film lagu magacaabo Loot waxaa la daawaday 4 November sanadii 2011 waxa hogaamiyaal ka wada ahaayeen Govinda Sunil Shetty Javari ninka lagu magacaabo waa nin comedist ama aktar dhanka doorka comedy caan ku ah maadaama abihi uu ahaa jiray nin doorka comedy aflaamta xilligii bilsamaadka kaga soo muuqan jiray. Marka ninkan waa ninkii filimkii Dhamaal iyo Total Dhamaal iyo dhamaan ka soo muuqday ninka lagu magacaabo Javari sidoo kale aktar sagaashameeyadii caan ah ayuu ka mid yahay. Sidoo kale filimka waxaa ka soo muuqday Akshay ninka lagu magacaabo saaxiib Mithun Chakraborty wiilkiisa ninka lagu magacaabo Akshay Chakraborty. Markaan eegno filimkan waxa uu noqday natiijo ahaan film disaster ah ama film burbura saaxiibayaal. Sheekadan filimka ugu dambeeyay ay taabanayso kamid ah aflaamta sagaashameeyadii aadka loo jeclaa waana film lagu magacaabo Hamse Badkar Khan waxa hogaamiyalka wada ahaayeen Sunil Shetty sidoo kale waxa ku heliyay aktarka caanka ah Saif Ali Khan. Dhanka hablahan waxa qayb ka ah Sunil Bender iyo sidoo kale gabadhii lagu magacaabo Dipta Bandangar oo gabadhii ku jirta filimkii Qaxar doorka atrishada kula matashay ninka lagu magacaabo Sunil Shetty.
filimkan markaan eegno waxa uu soo baxay 22 January sanadii 1998 natiijo ahaanse waxa uu noqday filim flop ah saaxiibayaal ama filim guul dareystay haddaba shantaas filim weeyaane shanta filim ee abid ugu xumaa taariikhda aflaamta uu sameeyay jilaaga caanka ah ee Sunil Shetty ama Balwan saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal xogta yareed aan kala wadaagayay qaar ka mid ah aflaamta ugu xumaa ee uu sameeyay jilaaga caanka ah Sunil Shetty saaxiibayaal fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka laakiin noo saar janaalka haddii aad ku cusubtaa subscribe inoo saar wixii raayad qabto commentigaas noogu reeb sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada aan ku mahadsan tahay waqtigaaga aad ku daabatay muuqaalkeena